tnyo markii la aasaasay jamhuuriyada turkiga waxaa soo maray faragelino badan oo ay ciidanku ku sameeyeen waxaa ka dhacay afar afgambi oo militeri laba ka mid ah ayaa horseeday isbedel dowladeed iyadoo ciidanku aysan la wareegin awooda xukunka bishii luuliyo shan iyo tobankeedii labada kun lix iyo tobankii waxaa turkiga ka dhacay isku day afgembi oo dhicisoobay waxaana ku xigay isbedello badan oo dalka ka dhacay haddaba maxaa dhacay shantii sane ee ka dambeysay afgambigi dhicisoobe ee dhacay maanta oo kale sanadkii labada kun lix iyo tobankii ciwaankeenna maanta ayaynu ku falaqeyn doonaa ciidamada ayaa la wareegay xarumaha warbaahinta qaranka ee t r t dadkii hogaaminayay afduubkana waxa ay sii wadeen in ay fariimahooda baahiyaan waxa ay sheegeen in guddi ammaan ah ay la wareegeen talada dalka warbaahinta c n n turk ayaa la damiyey kadib markii ciidanku ay gudaha u galeen baraha bulshada ayaana la hakiyey laakiin arrinta ah in warbaahintu ay mucaaradka la wareegeen ma aysan sii waarin xitaa rajab tayib erdogan inta uusan gaarin garoonka diyaaradaha ee ata turk waxaa lasoo xiriiray c n n turk wuxuuna dadka turkiga ah ugu baaqay inay waddooyinkau soo baxaan isaga oo muuqaal ahaan fariintaasi ugu gudbiyey madaxweynaha nasiib ayuu lahaa waxa uu sheegay in bamba lala dhacay hotelkii uu deganaa kadib markii uu kasoo tegay lana qabsaday xokeeyihiisii guud saacado kadib ma caddeyn meesha uu joogay madaxweyne erdogan wararka qaar waxa ay sheegayeen inuu fasax nasasho ah ku joogay marmaris oo ah goob loo dalxiis tago oo ku taala bartamaha koonfurta galbeed ee turkiga arintuse waxa ay isbeddeshay markii uu erdogan usoo duulay garoonka atatork ee magaalada istanbul halkaasi oo uu ku qabtay warsaxaafadeed uu kaga dhaga adeygayo wixii dhacay markii uu tagay saldhig ay ciidamadu leeyihiin waxaa caddaatay in dowladdu ay dib u helaysay gacankuhaynta maamulka waxa ayna heleen saraakiil sare oo dowladda taageeray ankara oo ah meesha xarunta u ah madaxweynaha iyo meesha ay dowladdu degan tahay gacanta uguma jiraen erdogan balse istanbul intii uu joogay waxa uu suura gashay inuu si toosa ula hadlo dadka turkiga saxafiyiinta ayuuna u sheegay in wixii dhacay ay khiyaano qaran ahayd shacabka turkiga waa kuwa milatarigu dib ugala wareegay garoonka diyaaradaha e atatork dadka ayaana ciidamadu ka celiyay telefishinka iyo idaacadda qaranka haddaba falkaasi kadib waxaa dhacay dhacdooyin aada u waaweyn kuwaasi oo ilaa iyo maanta la xasuusto dowladda turkiga ayaa shaqada ka eerisay siddeed iyo toban kun oo qof oo isugu jira askar saraakiil boolis macalimiin iyo qaar ka tirsan shaqaalaha rayidka ah waxaa sidoo kale la xiray xarun telefishin iyo saddex wargeys waa shaqoka diristii ugu dambeysa ay xukuumaddu sameyso kadib afgembigii dhicisoobey ee bishii julaay sanadkii labada kun lix iyo tobankii kaasi oo mas-uuliyiinta dalkaasi ay ku eedeynayeen wadaadka fadhigiisu yahay maraykanka ee fatxullahi wulam dowladda turkiga ayaa ku eedeynaysa dadka shaqada laga eriyay in ay xiriir la lahaayeen kooxa argagixiso ah kalabar dadkaasi waa saraakiil boolis ah saddex meelood meelna wuu xubno ka tirsan ciidamada qalabka sida inka badan boqol labaatan iyo shan kun uu qof ayaa shaqada laga eriyey tan iyo isku daygii afgambi kaasi oo sabab u noqday in dalkaasi lagu soo rogo xaalad deg deg ah dadka dhalisan siyaasada madaxweyne erdogan ayaa sheegaya in awood loo adeegsaday si loo weeqo mucaaradka bishii juulaay ee sanadkii labada kun siddeed iyo tobankii wuxuu erdogan ku guuleystay xilka madaxweynaha oo uu hay doono muddo shan sano ah wuxuuna helay codadka aqlabiyadda oo uu ku guuleystay wareegii koowaad ee doorashada taasi waxaay u sahashay inuu kordhiyo awooddiisa madaxweynenimo kadib markii uu ku guulaystay aftidii muranka badan dhalisay ee lagu beddelaya dastuurka waddankaasi codayntaasi oo aada u adkayd waxaa dadka taageersanaa mowqifka ordogan ay ahaayeen koo iyo konton boqolkiiba awoodaha uu leeyahay hadda waxaa ka mid ah inuu si toosa u magacaabo madaxda dawladdu oo ay ku jiraan wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeennada inuu faragelin karo sharciga waddanka inuu dalka kusoo rogi karo xaalad deg deg ah kordhinta awooda madaxweynaha waxaa la socotay inuu isku shaadheyn badan lagu sameeyo maamulka iyo hay-aadaha dowladda arintaasi waxa ay timid kadib markii afgembigii dhicisoobe ee turkiga uu dhacay sanadkii labada kun lix iyo tobankii kaasi oo lagu sigay in xilka loogu tuura erdogan dad badan ayaa shaqada dowladda laga eriyey kuwo kalena xabsiga ayaa loo taxaabay halkaa hay inoo joogta qeybta koowaad ee maxaa ka dambeeyay shantii sano ee afgembigii dhicisoobe ee turkiga